waxyaabahan taabanayaa because qasdigayga waa intaas haddii warka igu kala go'ana markaan su'aalaha kala qaadanayna insha allah ku sii darsan doonaa ilaahaydiis. Marka markii la doortay ama la go'aamiyaa prime ministerka noqonaya maqaal kalaan ka qoray oon leeyahay bahashaan waa khatar sidaan waxna u dhacdo ma ahan in su'aalo badan la isweydiiyey ahayd. In fact waxaan soo jeediyey inuu madaxweynaha ka noqdo magacaabidda uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Intiina akhrisan waaba akhrisan, intaanan akhrinayna sabab waxaan ugaga dhigayay qorshe kaloo naga xoog badanaa socdo yaan haddaanan indhaha istiraynin. Kuweenna waxa ogne waxay ku qasban yihiin inay hadlaan maanta, haddii kaleeto berrito meel inay soo istaagaan ma dhihi karaan asbaabaad sababtaanan la aamusa ama taasaan la aamusa. Anigaan idin hortaagan markaan maqaalka qoray laba saddex qofood oo riili aan qadirinayo afkaartooda iyo aaraadooda ayaa isoo wacay oo igu yiri waxaad sheegtay waa wax beena kuma jiro oo waa xaqad ka hadasho, laakiinse waqtiga aada go'aansatay inaad hadasho waqti fiican maaha. In politics waxaa la yidhaahaa waa bad timing, soo ma? Anigana boqolkiiba boqol aan ku raacsanahay. Marka waxaan idiin sheegaa sababta oo timingkayga tan dadka waxa u muuqdo uu ugaga duwanaan idiin sheegaa caawa. Marka January 15th, 14th, 2013 telefoon la ii soo diray anoo markaas dowladda mathalaayo oo u ah sidii horeba la ii loo sheegay special envoy Mareykanka fadhi. Waxaa laygu yiri waxa soo socdo madaxweynihii iyo wafdi uu soo hogaaminayo waxay u soo socdaan Mareykanka si loo ictiraafo. Hadalkayga si fiican u dhageysto. We are nationally, internationally televised. Adduunka oo dhanana haddana laga fiirsanaa. I'm sure in madaxtooyadana nalaga fiirsanaa. Marka waxaa la yiri madaxweynihii waxa soo socda wafdi uu soo hogaaminayo waxay u soo socdaan in nala ictiraaf. Maxaa waxa la ictiraafaa yaana ictiraafaa goormaadna go'aankan gaarsiin in la yimaa. Anaa markaas mas-uul ka ah, anaana markaas straight point of contact kii oo State Department-ka la diil gareynaa wax aan ka ogaana ma. Habeenkii marka ninkii soo wacan waxaa yidhi war ma hubtaa, ayuu yiri waa soo soconaa, waxaan imaanaynaa bisha 15-ka. Bisha 10 ee aan is socdo January 10th, 2013. Shan maalmood kadib aan soo soconaa on the 14th aan imaanaynaa, cafwan 14th aan imaanaynaa. Waxaan yidhi 14th ha imaanina, meeshaan wada hadal aa noo socda berberita aan waco qolyihii meeshaan oo aan ogaada say wax u jiraan. Markaan phone call-kii wixii sameeyey State Department-ka xataa waxba kama ogaan. May maqasheen State Department waxba kama. Marka su'aasha waxay tahay sidee ku dhacday madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminayo inay u soo socdaan waddanka namely America aan xataa State Department kaba la socon? Because waddamada sida Soomaaliya oo kale waxaa loo sameeyey guerrilla diplomats, wax la yiraahdo guerrilla diplomatsna waa dad oo diplomacy moriyaan uwa oo howlihiisa meel kale kusoo dhameysta, yacni sharciga ma maro, meel nal ka shidan yahayna go'aan kuma gaaro. Si fiican ii dhageysta. Marka waxaan yidhi haddaad imaanaysaan I want you to understand, hadday arrintan dhab noqoto oo aad imaanaysaan kolleyto waxunaa la idinka rabaa. Wuxuu yahayna aniga mas-uul kama noqon karo. Haddaad go'aansataan inaad imaadaan waa risaan garayna, waa idinka fadhiisa. Habeenkii dooda kulul ay noo socotay markhaati qof been sheega waxaa la yiri markhaati fog ama qof dhintay iyo raadsadaamoo aniga markhaatigayga waa Doctor Cabdiwaaxid habeenkii madaxtooyadu dhex joogay as a good Samaritan oo lasoo dhex galay markaan yiri waa risaan garayna, yiri sheekhu tartiibse bal aan wax ogaana labadaba berisu. Marka waxaan yiri bahashaan meeshaanay kasoo uraysaa I need to go. Dadkii maslaxeeyuu ka mid ah waa Cabdiwaaxid waa hor fadhiya waa sugay ilaa ay ka yimaadaan maalmihii ay joogeen ay dhammaysteen. Waa wada hadal intaas noo socdo
عن اعتراف كلاذين شجع ومصور هذا اعتراف ربطان إن دولدا الاعتراف سين ينكر ويب سايت كستيت ديبارتمان كجلو خير محاق قرن هذا حوالينها الصومالي ياوة وزير ذهب محيه كله قوض قرن ذات اعتراف كان كله وفوتو أبرتونيتي وحليه فوتو مصور دسك قادم واي واحد زيادة يكون كين يسمعه واحد كوب بدلنا يسد مصور هيا كم مهم سمعه تاس واي مركز تانس بقناه مركز هذا كييجي هرا أصلا نقنا محاك عيي ويجي هذا السين يضرب هالشيء بلاوته well سيدي تي هرا كلا يوصل أرتك يتنو أريسا ما يفهمه تي هرا سيدي أريسا يتنو أريسا مركز أنا قلت دقنيني قلت هاي جماعة تذكر إن كوارد نحيون راو حبوا ماشان كما صوص لكن تذكر إني فوجدنا هذا madaxweynaha sidoo kale hadii uu san hore wax u ogeyn waana ogeyaa haddartan meeshaan aan kale fagaaraan aan kale an waxa ugu muhiimsan waxa waa inaan fahanno wasaaradda arrimaha dibadda qorsheynta khayraadka yaa qaban doona saddexdaas ma saddex la amini karin noqon doonaan mise saddex beerti iibinayso no selling the farm for drug addiction, you know, kumiyali reero dadka la siiyay inay qaataan wuxuu gada maxal yiraa beerti oo dhan oo family ay ku nooleedo oo suuqa geeynaa marka waxaan ka wada waxa waa hadaysan iyaga wax ogeyn kulli taawun sheego intaano Soomaalina waa ogtay inta kale tan waa maqluuhays adan taas marka la iska jirin wadankaas hadda baahida hayso oo abaarta ku habsatay oo aan u duceynayno oo maalin kastana dagaal ku jiro 26 sano dowlad la'aan ah intaas iyo in ka badan aan ku soo bixi doonto ilaahay ma kas I hope in aan qaldana laakiin kulli ta aniga waajib ay u tahay intaas ma idin sheego marka maxaa xal noqon kara mid waa idin sheegatay ahad in wax kasta laga fujignaa tan labaad waxa waa siyaasada hadaan strategy adiga wadanin qeyb kaaga wato qofka ku hor fadhiyo strategy machine aad hadayna meesha ka soconay in tiisa soconays at the end of the day tiisa la meel marina wayna dhacdaa shiraa la aada habeen imaan intiina ka soo qayb gashay dawladdu waad ogtiin ma jiro wax la iska dhaxlay institutional memory isku dhidhiib ma jirto kuwi hore dawladnimada uga soo shaqeynayo khibrada lahaa wax yaqiin waa wada baxeen qarbintay iyo qaar oo mataqaana ka qoostay iyo qaaran la soo dhaweysanaynin iyo saasa loo badanyay kuwi kale tane 4 sano joogay sanad uu joogay 6 bilood uu joogay information ku hayay xataa qofka kale loo ma dhiibin loo ma pass garay marka markay tii hore dhacday maqaalan isagana ka qoray 2 weeks 2 weeks markay arintu dhacday 19th of January waa resigned was ka dhiibin halkay waa markuu cirkaas maraayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud popularity is emergency digniintana waxa waa those of you english ka akhriyana waxaad ku noqotaan maqaal la yiraahdo dot end in doormat politics doormat qotaqan doormat politics doormat politics kiya socod maxaan ka dhaxlanay marka masawirkaas iyo imaartankaas oo gadaal laga soo gal darishada laga soo gal in wadanka lagu leeyahay 6 bilyan dollar deena war ma la qaatay 6 bilyan 2 bilyan ee xooga iyo kusuur aan u maleeynaa waagi dawladda waxaan siyaad barra la qaatay waa saddex jibaaranta 20 sano kadib sidii ay socota xisaabta kugu socota adiga waligaa tuugsana interest kana kugu sii socda kuwan dalna kuway dalaan iyo kuway sii dalaan ma bixin karaan qasdigeygana marka maqaalkaas akhristo waxaad arkaysaa wuxuu ahaa wargudi farsamadaan yaqaan aqoontaan leh ha loo bixiyo deemankaanay tahay ogaadaan khayraadkan dadka loo saxiixay ha ogaadaan gorgortanka aan la tagi karno meesha maxay yihiin waxa soo dhana muhiim tii waxa la yiraahay anaga musawir aan u soo socon musawirki taas oo ka nimankii saas ka shaqeeyay iga raad lahaada waxaan dareen waxaan u maleynaa qaarkiin inaad yacni
korona u maqlin qaarna inaad u danqataan xataa dhinac qabiileed ama magaciis waa ka xuma. Laakiin waxaan uga jeeday aniga maaha mana la tartamin, yani mucaaradna ma ku ahayn midkood oo tartamaya madaxweynena ma taageerin calaa fikra including maxamed cabdullaahi farmaajo inaan meel soo istaaga ma dhihin ninkaasaa dadka kala dhaamo. Sababtan uga dheeraanayna waxa waaye baxashaan inaan siyaasadeeye ma rabin, laakiin inaan xaqa ka hadlo waa rabin oo aan runtii yani dadka soo hordhigo mashaakilka iyo dhibaatooyinka hor yaal. Markaas soomaaliya u taallaa siday wax u xallin lahayd iyo marka waa soo gabagabayna waqtiga maxay yahay miya aan boobsiyo marka masaadhowan kusoo noqdaa marka muhiimadda waxa ah saddexdaas wasaaradood sidaan idiin sheegaba inuu ilaashado madaxweynaha cusub midda kaleetana reconciliationka arrinkii ah horena waa ugaga hadalnay meeshan goobtan anagoo taaganan aan ka hadalnay. Midda kalena systemka in la bypass gareeyo walaalkeyga dhaqso waxaan u kormaraa bikos waa la sheegay pointskan systemka in la bypass gareeyo macnaha haddaad ictimaadkaaga o dhanba uu yahay ama legitimacyga aad haysato o dhanba uu yahay in oo xalana lagaa soo indoors gareeyo ama aad tagtid oo kiitan iyo adigoo isalaamaysaan lagu soo masago intaasba haddii uu yahay waxa ku yani xalaal kaa dhigaayo good luck bikos siday ku dhammaanay soo ognay mant sheekadaas waa aragnay magacyaduna isbabadelaysa meeshay ku dhammaanaysana og qarannimo iyo waxaasoo dhan ma jiraa saarka markuu dadka ka dego waxaad arkaysaa reality aa ka hor imaanayso farmaajo naga wada iyadoo laleeyahdaan waa soo aragnay. Midda kaleetana waxa waaye waxaa jiro guddigii weli in la magacaabo aniga waa qaba oo lagu noqdo diiliskan ama heshiisyadan lagu soo galay mugdiga qolka mugdi lagu soo saxiixay noocay doonaan ha ahaado som oil waa one of them iyadaas keliya maaha aniga waxaan qabaa weli deemanka in lagu noqdo wax kasta lagu noqdo xaqaana u leenahay in la xisaabtamo sidee waxaan ku dhaceen yaa ogolaaday yaa ogaayn uo mataqaana ha inaan intaasoo dhan ogeyn. Marka last but not least waxaa jiro haddoo kale safaaradaa jiro anoon midna magacaabaynin oo lacagahooda waxa bixiyaan dowladahaas ay soomaaliya ku mathalaan mathalan qofaa waxaa laga diray dowladda soomaaliya inuu mathalo country x yaanan qofna gardaraysan country x markuu tago country x aa lacagtiisa bixiso marka ma qofkaas ma country x u shaqeeya mise soomaaliya u shaqeeya marka taas horta in la bedelo waaye automatically lacagaha ay ku deeqaan waddanka waa inay tagaan wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibaddana soo ansixiso that creates checks and balances waxa loo baahan yahay marka taas marka waxyaalahaas haddaysan isbedelin sheekada meeshay ku dhammaanaysa haddaan qori karnaa chapterkaas wa jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum.